kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaan tiimka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka aad ka daawataan Allool Media TV qodobadan maanta inaynaa waxa ugu waaweyn dawladda Kenya oo laga sugayo inay ku dhawaaqdo inay fara galinta arimaha gudaha ka daynayso Soomaaliya kadib kulan hordhac oo maanta ku dhaxmaray labada dhinac dalka Djibouti warbixin dheer ayaan kaga haynaa iyo warka ka soo baxay kulankii ugu dambeeyay ee yeesheen labada dhinac qarax ka dhacay caasimadda Af-ganistan ee Kabul iyo ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo sheegay inay xoojinayaan bandowga ay soo rogeen kadib markii la sheegay in xanuunka caabuqa COVID-19 oo noqday mid isku rogay noocii hore midka adag iyo qodobo kale ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan waa 20ka December sanadkuna waa 2020 u diyaar garooba qodobada soo faafsan aynu ku bilownay sida hordhaca barnaamijka aad ku maqasheenba tan iyo wixii ka dambeeyay markii dawladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jirtay dawladda daliska la ah Kenya waxa socday dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac dawladda federaalka Soomaaliya ayaa cabasho ka dhanaa Kenya waxay geysay urur goboleedka IGAD oo ay labada wadan kumi ka wada tirsan yihiin taas oo iga istikoonaysa in Kenya ay faragelin ku hayso arimaha Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka hadda ka socda gudaha dalka Soomaaliya xiriirka ayay dawladda Soomaaliya u jirtay dawladda Kenya waxayna ceyrisay safiirkii u joogay magaalada Muqdisho halkay u yaratay kii u fadhiyay magaalada Nairobi urur goboleedka IGAD oo ka jawaabaya cabashada Soomaaliya ayaa waxa uu iclaamiyay shir dhacay 20ka bishan December oo maanta kaasoo ka furmay magaalada Djibouti ee dalkaasi Djibouti kulan hordhac ayaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geela waxa ay maanta ku yeesheen magaalada Djibouti ka hor inta uu soo furmin shirka urur goboleedka IGAD dawladda Kenya iyo dawladda Soomaaliya ayaa si kafool-kafool ah u wada hadlay waxaana la iswadaarsaday waxyaabaha ay labada dhinacba amanayaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeeyay inay faragelin qaawan ku hayso gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan in ay xiriir la sameysay maamulka Jubaland halkaas oo ay faragelin toos ah kaga hayso Soomaaliya iyadoo wadata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madobe oo dawladda federaalka Soomaaliya aan aqoonsi badan ka haysan wada hadal saacada qaatay oo labada dhinac yeesheen ayaa waxa ay Kenya ogolaatay sida ay warar hordhac ku heshay warbaahinta Allool Media ee ay go'dhow soo saari doonto warmurtiyeed ay ku sheegayso inay gabi ahaanba faraha kala baxday arrimaha Soomaaliya isla markaana la soo celin doono safaradaha ay kala qaateen labada dhinac sidoo kalena la sameyn doono guddi arrinta sii wada xaqiijin doonana in la fuliyay waxyaabaha lagu wada heshiiyay maanta inkastoo hadda dib u furmay shirka urur goboleedka IGAD oo isna la filayo inuu sii xoojiyo waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac maanta warmurtiyeedka ay Kenya soo saari doonto waxaa ka mid ah in ay gabi ahaanba faraha kala baxday arrimaha ay ka waday Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsatay madaxweynaha Kenya inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha waddanka Soomaaliya kuwaas oo qayb ka ah AMISOM dawladda Soomaaliya ayaa waxay awood buuxda hadda ku leedahay geeska Afrika marka loo eego sida ay ahaan jirtay sanadii 2016 iyo wixii ka horreeyay xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa wax badan ka beddeshay mowqifka geeska iyo waliba caalamka dhan waa hagaag dawladda UK ayaa soo rogtay bandowyo iyo xariiraad dhaqdhaqaaqab ka sii adag bandowgii hore ay u jiray toddobaadkii la soo dhaafay ee dawladda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha Johnson sheegtay in ay fududeyn doonto isutaga qoysaska waqtiga lagu jiro ciidda Christmaska taas oo ku soo aadan dhamaadka bishan arrintan fududeynta bandowga ayaa gabi ahaanba hadda ah mid la laalay kadib markii khubarada xanuunka COVID-19 ay sheegeen inuu jiro COVID-19 oo ah nooc ka adagkii hore dalka halka faafintiisuna ay ka cusub tahay midkii hore 700%-na uu ka faafid fudud yahay xukuumadda Johnson ayaa sheegtay in wajigan ka dugan yahay kii hore ee COVID-19ka aanu ka dilbanayn kuna rajo weyn yihiin in tallaalka ay soo saareen uu xakameyn doono balse faafintiisu ay ka fududahay noocii hore iyo in ay ku kalliftay inay qaadaan tallaabo ah inay xakameeyaan isutaga iyo kulamada qoysaska waqtigan oo ah ciidda Christmaska ay dadkaasi xusaan isla markaana ah waqtiga ugu kulanka badan waddankaasi tallaabooyinkan cusub ayaa dhigaya inay dadku joojiyaan gabi ahaanba isu socodka marka laga reebo wixii laga maarmaanka ah xayiraadda cusub ayaa socod doonta ilaa toddobaadka ugu horreeya sanadka cusub 2020 bandiga cusub ayaa dhaawac kale u sii geysan doona qaybaha kala duwan ee ganacsiga balse waxaa wararka ugu badan laga qabaa dadka qaba xanuunka dhimirka oo xayiraadani ka jari doonto iska warhayntii ay dadka kale ka warqabeen dhanka kale waxa wali isbaanwaa iyo jahwareer uu ka taagan yahay talaalka COVID-19 oo ay dawladda UK soo saartay kaas oo jiraan dad badan oo aan ku kalsooneyn iyagoo u arka inuu yahay mid dila qarsoon ah su'aasha soo noqnoqonaysa xukuumadda wali ka jawaabin ayaa ah maxaa talaalkan loo sii waayay boqorada iyo dadka kale ee madaxda ah dalka kuwooda uu gaadhay duqushinka Allool Media TV ayaa daawanaysan
gaari lagu soo rakibay waxyaabaha qarxay ku qarxay caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan. Qaraxaas ay ku nafwaayeen 8 qof halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 15 qof. Maamulka ee dhaqaatiirta caasimadda Kabul ayaa warbaahinta u sheegay inay macquul tahay inay kor u kacdo dhimashada qaraxaas uu keenay. Dadka lagu weeraray qaraxan ayaa u badnaa dumar iyo caruur waqti ay salaamayeen xildhibaan Maxamed Wardaka oo ka tirsan golaha ciidanka ee dalka Afghanistan. Qaraxan oo aan wali sheegin mas'uuliyadiisa ayaa loo badinayaa inay ka dambeeyeen kooxda isku magacowday Taliban oo dalkaasi ka dagaalanta, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Afghanistan tan iyo intii iyagoo ay talada laga xayuubiyay 2001 markii uu Mareykanku ku weeraray dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalkaas ayaa sheegtay in 3 bilood la soo dhaafay ee qaraxyada dalkaasi ka dhacay ku nafwaayeen dad gaaraya 487 qof halka ay ku dhaawacmeen 1049, waxaana intaas dheer bay sheegeen dhaqaalaha iyo hantida ku burburtay dhacdooyinkaas oo kala ahaa 35 qarax oo ahaa kuwa ay isku qarxiyeen 507 qarax iyagoo ka dhigaya kuwa gabi ahaanba gawaari lagu soo xiray. Qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ah kuwa ay sheegteen ururka Daacish halka intooda badana loo tiiriyo ururka Taliban oo hadda wada hadal kula jira dowladda Afghanistan. Wadaan badawdiyal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii caalamka aad ka daawanaysaan Allool Media TV. Anigoo Xuseen Nuur Xuseen ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. Intaa midkan mid lixiga ku kulmi doona waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo amaanad.